wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmeer oo kaashanaysa ciidanka biliska ee gobolka ayaa maanta howlgal ugu la dagaalamay dhuxusha ka fulisay deegaanada galbeedka iyo koonfurta ee gobolka waxaana sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmeer Cabdiqadir Dawa Xajaabakar oo halka ka sheegay in talaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku foogan xaalufinta deegaanka runtii iyadoo ay jiraan kulli mobiladan oo sahlaya dadag tahay qofka qabiilaha soo la qabto haddana annagu war ku xaluujinaynaa waxaan uga degaynaa tuulooyinka maamulada tuulooyinka waxaan ku wargelinaynaa inay deegaanka ilaaliyaan qaar badan baan ugu nahay gacansaar la leh dhuxusha oo iyagu dhuxushii gacansaar la leh oo la shaqaysanaya kuwaasna waxaanu dacwadooda gaarsiinay wadasaabka gobolka iyo maayarka degmada inay tallaabo sharciya si sharciga waafaqsan ka qaadaan annaguna ciddii dhuxul aan ku qabanno waxaanu ballan qaadanay inaanu tuulno sharciga aanu marino geestooda ciidamada biliska ayaa iyaguna halkaas baaq uga diray bulshada ku dhaqan gobolka Daadmeer iyaga oo ugu baaqay inay ka fogaadaan xaalufinta deegaanka waxaan ka soo sheegaynaa inay wax ka waatabaan oo joojiyaan oo dhirtasay ka daayaan dhirta kale dad male kaga darata haddana waxaa gubaya sida caay ka oranayo oo maraafacaad ama maraafacaad gelinayo waa qaad oo keligu cunayo gashi baana ku bixinayn meel kaas ka bixinayn reebaan wax ku siinayn cid kaa wax ka siinayn waa wax isaga ku filan oo keligu weeyaan سيد محمد عمر سيد درويش